kulanti waa aan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaar guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda baarlamaanka dalkaasi jabuuti oo gaaray magaalada baydhabo sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom oo deeq raashinaha gaarsiisay ilaa iyo 300 oo qoys kuwaas oo ku barakacay duqeymo iyo abaaraha ka jira gobolka gedo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan roobab lagu diirsaday oo ka da-ay magaalada muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka soomaaliya oo ay ku jirto magaalada baydhabo sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xasuusta qarixii isgoyska soobe ee dhacay sannadii 2017-ka haddaba qaabkee ayuu ahaa waxaan la kulanay qaar ka mid dadkii iyagu ka badbaaday qaraxaasi warbixino iyo arrimahaasi la xiriira ayaad barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ilwaad ilman iyo oo ah gabar u dha dalkaasi soomaaliya islamarkaana la guddoonsiiyey ama loo magacaabay abaalmarinta nobel peace prize-ka ee sanadkan qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waa hagaag ee daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diiradda shabeelle wafdi ka socda baarlamaanka dalkaasi jabuuti ayaa waxa ay gaareen magaalada baydhabo halkaa oo si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed wafdiga ka socda baarlamaanka jabuuti ayaa marka hore waxa ay kusoo hormareen magaalada muqdisho halkaa oo ay si diiran iyagan ugu soo dhaweeyeen guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed muuse sheekh cabdiraxmaan uu qeyb ka yahay dhiggiisa dalkaasi jabuuti maxamed cali xaamud iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha shati guduud ee magaalada baydhabo ayaa waxaa wafdigani kusoo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada baydhabo marka wafdiga ay gaareen magaalada baydhabo ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed muuse sheekh cabdiraxmaan isagoona aada u bogaadiyey booqashada guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi jabuuti uu ku yimid gudaha dalka soomaaliya marka hore waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamaanka jabuuti mudane maxamed cali xaamuud iyo wafdigiisa oo soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah gaar ahaan halkan soo booqday koonfur galbeed guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay isaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka soomaaliya oo aan rajaynayno insha allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono guddoomiye waxaan leenahay kusoo dhawow waddankaagii labaad kusoo dhawow guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis lafta gareen runtii oo noo sameeyey soo dhaweyn aada u diiran oo runtii walaalkay maxamed cali iyo wafdigiisa loogu talagalay saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhaweynta qiimaha badan iyo bulshada reer koonfur galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada macnaheeda fahamsan aada iyo aada aad u mahadsantihiin guddoomiye mar labaad soo dhawow waddankaaga kusoo dhawow labaad aada u mahadsantihiin geesa kale guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi jabuuti maxamed cali xaamuud
ayaa saxaafadda uga warbixiyay socdaalka uu ku yimid dalka Soomaaliya isagoona aad uga mahadceliyay qaabka diiran ee lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho iyo waliba magaalada Baydhabo. Fiirkii annahayan dayusnahani dayusuy annahayan dictu nitabahi federaalk baarlamaanka baahini maxamed muuse lahaa innaafak inaha yimid wafdi hafak kursiga dagaxsa لما هكا أكل كدغرا يونها باي شعبين سوري سيهي أو مكافتا كباه ينهي كي ركاكي بارما كباه ينهي كادو كدغا دغاس وعدناي دوكلا قبلن الدول اللي تعمل تيسيانا هاي تايبوليه تنمي سوماليا الشعبي Degan ayaa waxa ay magaalada Baydhabo uga qayb gali doonaa furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoona sidoo kalena kulamo la qaadan doona madaxda ugu sareysa maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Wafdigan ka socda dalkaasi Jabuuti ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa inta ay ku sugan yihiin kulamo kala gooni gooni ay la qaadan doonaan madaxda maamulkaasi iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona wafdigan uu qayb ka yahay wafdi ka soo dalkaasi Jabuuti oo maanta gelinkii hore soo gaaray magaalada Muqdisho halkaa oo garoonka diyaaradaha Aden Cade si diiran loogu soo dhaweeyay kadibna u sii kacitimay magaalada Baydhabo. Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. waagaaka indhaha wadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Roobab mihigaan ah oo lagu diirsaday ayaa saaka ilaa xalay waxay ka daayeen magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Gobolada ay inta badan ka da-een roobabkaasi waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Bay oo maanta si aad ah loogu diirsaday. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa roobabkaasi waxa ay saameyn ku yeesheen socodka gaadiidka iyo weliba dadka. Haddaba qaar ka mid ah dadka iyagu isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho kuwa oo saameynta ee ku yeelatay roobkaasi ayaan la kulan, isla markaana waxaan weydiinay sidee u arkaan. Wariyeena Umar Khayr Abukar ayaa qaarkood waxa ay weydiisay dhibaatooyinka dhanka burburka wadooyinka oo inta badan biyo fadhiisama noqday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan la daawatan qaar ka mid ah gaadiileyda iyo dadka ganacsada ee iyagu ku ganacsada hareeraha wadooyinka. Salaam barakaatu, magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Xasan Iimaan, ku magac dheer Cabbey. waxaan tusinayaa maanta in bahoodana uu jeedo dowladda aada nadaafad darradii aada cudur waayo waxaane wadooyinka way jajaban yihiin. Wadooyinka oo dhan qashin ee qashaan madax ee quran ayaa lagu soo daadiyay. Aada minishibiida dalka joogtay, aada dowladda dalka, aada degmooyinka aada waa labada degmo dhexdooda Xamarjajab iyo Waalbiri dhexdooda waayo. Aada waayaa shaqaalihii aada degmada hoosha ku watay nadaafad darradan Balfiiriya hadda saan ilaa aqri sameeya waa cudur. Ma garateen dowladaan nahay, dowladnimadeena aan aqoonsano, dalkana wax ha la hagaajiyo. Wadooyinka way burbursan yihiin, wadooyinkana qashin ee qurana ka buuxo. Dowladda waxaan ka codsanaa wadooyinka inay cid gaar ahaaneed u yeeshaano. Waa kaa keligii ma ahana Soomaaliya oo dhamme saameyn u yeelatay baabuurtii gabo saameyn ay u yeesheen bajaajleyda siba bajaajleyda saameyn ay u yeesheen. ما قرأتين ساكي مدينة أيان كسولوي إلا إستربيان وان سولوين أي ما قرأتين وابريان بأيان أوي تربيان عن غاري كسوهلة حدا نواد عرقتان ودوين كان سيدي ويالي نواد عرقتان أوي دولد نو حقا جنيسي لعقوا لقاتا وحوا لسمايا بجاد لعقا لقاتا بابور تلعقا لقاتا حقا لمري لعقتاس دولد كتر عقم حاقا عصنايا وعن كعصنايا نظافة دردان ودوين كإني وحكا قبتان لأن رابطة وطنية دي بأن خقبنا ما دام أن رافض بجود سن جرين إسحاقان كن أويرادي أن تايرادة وأن أبقان حليل رابطة أوي ما دو تايرادة من واقالي دارقنا وحان قوانا العاق يما قوان أو عفر بقلا وشن سوماليا وحان قبو جونا قشنك أو وطنية أو الواحي أن أبقان
وأنت أقول حي سواء لبرا بوندو يا حمرويني ما دام هذا الإنسان عن شورا أو سوسوين أو قالوا بنات الإنسان لا يقعدن وحنكر جينا إن أنا نديتيان ودوين كاس ملا يتجبين نصهم يعني. واقعك ان دعوة ديال ولي واحد دعوة نسان برامشكا دي رد عشبيل شركة دا اسغارسين تا هرمو تلكوم ايا وحا اي ديق راشين غارسي سيلا يسدح بقلو قويس كواسي او كسو براك اي ابارها يدو قيمها انت بدان كدعا قبل كدو قويسس كان ايا وحا اي كنو ليهين دقمدا بحر دين ري اي قبل كاسي كدو ما انتا ايا وحا لغارسي ديق دان راشين كا وغره مناسبة داسي لغو قدون سيناي قوسس كاني داق داني راشين كا يا وحاكها اللي قدوم يكو عقين كا هيئات دا هرمود فونيشن عبد الرحمن إبراهيم علمي وحاونا الشيغي إن شكاد دا إسكارسين تا هرمود مروبا أتاقان تا سيدي وعان وله دادكا لباتوين كا هستا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان رومر كورينا ما دعوليو مامولكا دقمدا باردير iyo maamulka gobolka gedo iyo dhamaan bulshada weyn ee degan baardheere ee ururada haweenka ururada culimada diinka iyo dhamaan ganacsada halkan degan runtii hormuud telecom foundation maanta waxa ka jawaabaysa baaqi ugu yimid maaragtay gobolka gaar ahaan degmadan baardheere kaasoo sheegayay in dadkii ay soo barakaceen ay ku soo barakaceen magaaladan baardheere dadkaasoo runtii abaaro oo kasoo barakacay waxyaabaha sii fudayn waxaa ka mid ah in dadkii xiriirkii ka dhexeeyey dad soomaaliyeed waa badanaa dad isxiriiriyey oo markii abaar dhacday istaakulay ahaayeen meesha waxaa ka baxay markaa xiriirkii hormuud telefoonkeeda isticmaalayeen taas markaa waxay keentay dadkii inuu abaarihii runtii uu ku baaho taas markaa maanta waxaan ka jawaabeynaa markaa 300 oo qoys ayay hormuud ugu talagalay maanta in degmadaani ay ku siiso raashin kala duwan raashinkaasi ka kooban bariis baasto iyo bur iyo saliid runtii hormuud baayada ka jirta degmada baardheere ma ka jawaabi karto boqolkiiba boqol oo anagoo marka faa'iideysan waxaan ugu baaqaynaa marka ganacsatada culimada diinka ururada iyo dowladdaba in arrintan si dhaqso loogu soo jawaabo runtii dadkaani runtii dhibaa gaaray dhibkaasna waxaa loogu bixi karaa in ummad soomaaliyeed ay isgurmadaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa mar kale gudoomiyaha degmada iyo dhammaan dadka noo fudeeyey hawshani inay sida maanta saan u dhacdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale isna waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada bahdheere mudane cabdulaahi nuur xasan cadow kaa uu sheegay inuu aada uga mahadcelinayo shirkadda isgaarsiinta hormuud telecom deeqda ay maanta gaarsiisay qoysaskaasi barakacyaasha ah ee ku nool degmada bahdheere maanta ay taariikhda tahay 6/10/2019 waxaan meeshan ugu qaybinaynaa dad barakacyaala deeq naga soo gaartay hormuud foundation baaqyadanadii ay uga soo jawaabeen deeqdaas oo dhan 300 oo qoys ayaan meesha ugu qaybinaynaa saad arkaysaan waxaa goobjooga hormuud foundation mas-uuliyiinta ka socotay wakiiladii ka socday waxaan leenahay marka arrintan waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka samafalayaasha ah meel walba ay joogaan jaaliyadaha shirkadaha ilaahay deeqaha uu siiyey sidii maxaan ku raadaa daabshiil iyo hormuud iyo dhammaan maxaan ku raadaa shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada inay soo gaaraan dadka tabaalaysan oo walaalahood ah dadka waxay ka soo kala barakaceen qaybo fara badan oo isugu jira dhanka gobolka gedo xuduudda lala keeniyo sidii faafaxdhuun buusaar gerilay iyo maxaan ku raadaa siidimo ceelcadda ceel gaduud ilaa dhammaan dhulkaasay ka yimaadeen dadkan qaar waxay ka yimaadeen dhankan jubbada dhexe saakow ilaa maxaan ku raadaa xabiibayaal raaxoole maxaan ku raadaa salagle dhammaan dhinacaanay ka yimaadeen dadka kale ilaa tuulooyinka ka sokeeyo waxaan leenahay marka dadkan ilaahay baa deeqi karo laakiin in wax la sadaqaysto oo la soo gaarsiiyo dowladda federaalka dowlad goboleedka jubbaland iyo dhammaan maxaan ku raadaa deeqbixiyaasha adduunka waxaan ugu baaqaynaa in la soo gaaro
dadka tabaleysan oo barakacayaasha ah hadda waliba xilli roobaadka waa bilaabanayo waxaa kaloo loo baahan yahay bacyaabihii laga geli jiray roobka bacdi laga geli jiray guriyaa loo baahan yahay raashin baa loo baahan yahay xilliga sayrta weliba yaa xilliga ugu baahida badanna marka waxaan u mahad celinaynaa Hormuud Foundation oo soo gaarsiisay 300 qoys oo qaadanaya bariis bur iyo sonkor iyo saliid raashin isugu jiro aad iyo aad baa iyagana u mahadsan yihiin meesha ay ka soo bixiyeen allah u barakeeyo allah maxaan ku raadaa dhaqaalahooda iyo hawshooda dhan allah u fududeeyo cadowgana allah ka qabtaan leenahay cabdulaxi cabdiraxmaan qaadi oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka gedo oo isna madashaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada kale ee soomaaliyeed iyo shirkadaha kale inay ku daydaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud isla markaana dadka tabaaleysan oo dhibaatada haysata ee deeq raashin ah iyo weliba gargaar noocan oo kale ah ay gaarsiiyaan waxa uuna aada u bogaadiyey doorka shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay ka qaadatay caawinta dadkaasi gudoomiyaha iyo dhammaan maamulka degmada ururka hooyooyinka wafdiga uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation iyo baaxda saxaafadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu salaan kadib aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay waan u mahadcelinaynaa Hormuud Foundation oo maantana soo gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baar Dheere ee barakacyaasha 300 oo qoys halkan ku siisay raashinka kala duwan ee hadda gudoomiyaha halkan uu ku sheegay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Hormuud Foundation inay noqoto baaqii maalin dhaweyd aan halka ka jeedinay maamulka gobolka iyo degmada dadkii barakacyaasha ahaa oo aan ugu baaqnay dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka iyo caalamka iyo cid kasta oo samaha iyo wanaaga jecel in ay la soo gaaraan dadkan dhibaataysan kaalmo in jawaabtii ugu horreysay ay ka bixiyeen Hormuud Foundation aad iyo aad baan arrinta ayda ugu ammaanaynaa waxaan idin leenahay barakallahu fiikum wa jazakumullahu khayr meeshii aad ka soo bixiseen ilaahay waxaan ka baryaynaa in ma aragtay xoolihiina ilaahay inuu barakeeyo waxaan idin leenahay bacdamaa codkanaga aad qiimeyseen bacdamaa aad qiimeyseen dadka shacabka halkaa ku tabaaleysan oo ku barakacay bacdamaa shacabkii gargaar degdeg aad la soo gaarteen waxaan idin leenahay guuleysta cid kasta oo ma aragtay samaha iyo wanaagga jecel oo ma aragtay meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay la soo gaaraan dadkan tabaaleysan nolol iyo ma aragtay hooy iyo ma aragtay daawo iyo marakaneeco intaba way u baahan yihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin bilay tawfiiq weli waxaan ku guda jirnaa deeqda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee gaarsiisay 300 ee qoys ee ku barakacay gudaha magaalada Baar Dheere gobolka Gede dhinaca kale culimada diinka iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Baar Dheere ayaa iyaga dhankooda soo dhaweeyay deeqda shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee gaarsiisay qoysaskaasi ilaahay mahadsanka Allah subhanahu wa ta'ala laga dhigay dad islaam ah loo suurtageliyay nimcooyin fara badan nicmatul islaam oo nicmatul iimaan lagu kulmi makaankan ilaahaygaas amaatan sida ay horey ugu sheegeen gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Baar Dheere iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baar Dheere mahadcelintii iyo wanaagii iyo sharafkii ay horey u jeediyeen baan maaragtay sii taakiidinayaa insha allahu tacaala anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka deegaanka ee Baar Dheere gobolka Gedo gaar ahaan degmada Baar Dheere waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo mahadcelin ballaaran aan u soo jeedinayaa shirkadda Hormuud oo ka soo jawaabtay baaqii ay joodiyeen deegaankan gobolka Gedo gaar ahaan degmada Baar Dheere markii ay ku habsadeen abaaraha ba'an oo xilli adag ay dadkii galeen siday ula soo walaageen gurmadka degdega ah oo dadkii walaalaha ahaa ay ugu soo gurmadeen aad iyo aad baan arrintaas ugu mahadcelinaynaa Hormuud waa shirkad dad walaalaho isu tago islaam ay leeyihiin aad bayna dadka Soomaaliyeed ee ummadaha dhan ugu gurmataa aad iyo aad baan marka hore ugu mahadcelinaynaa waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan uga xunnahay wax badan aan horey uga hadalnay haddana aan rabaa mar kale inaan baaqaan hadda kulanka uga faa'iideysto Hormuud dadkay wax u haysaa waxa weeye wax laala wixii hadda ganacsatada walaalaha ay lahaayeen ama keeneen dadka wixii ka gaaray uga gurmadaan
marka maalmahan dambe marka waxa timid in si ula kaca dad macnaha ka soo jeedo Kenya iyo dad kale oo macnaha la diidan horumarka gobolka iyo deegaanka inay si baan ula diriraan maaragtay horumarka shirkadda ayadaasna waxaan leeyahay baaq dheer baan rabaa inaan uga faa'iideysto arintaasu arrin aan aqbali doono ma ahan waa arrin aan maaragtay deegaan ahaan iyo dad ahaan baan ka hortagi doono aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida gurmadka aad noogu soo samayseen uga soo jawaabteen baaqi dheeraa oo annagu aan joodinay aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baa mahad iska le awalan wa aakhiran annagoo nahayna haysiyay haddana na filileyo dad muslimiin annaga dhigay allahaasaan mar hor iyo mar dambeba u mahad celinaynaa naguna bannaysa nimcooyinka faraha badan intaas waa mahadi alle waxaan mid majaas u joodinahayaa shirkadda Hormuud Telecom oo sida qaymaha Bafoundation Hormuud Foundation oo sida qaymaha badan oo sharafta badan oo dadnimada leh oo wanaagsan uga soo jawaabtay baaqi maamul heer gobol iyo heer degmo iyo baaqi bulshada bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku soo barakacday abaaraha ay soo barakiciyeen calaacalkii iyo baaqi ay joodiyeen ee adduunka Islaamka iyo ummada Ilaahay bay u joodiyeen jawaabta degdeg ah ay ka soo bixisay Hormuud aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mid majaas aan u celinaynaa Ilaahay baa ha ka abaalsiiyo meeshii ka soo bixiyeen wax barakale oo fara badan oo wanaagsan Alla u beddel hoqeyr qab Allaha ugu beddelo Ilaahay idimkii intaasna waa duca intaasna waa mahadcelin sida nabadoonkii iga horeeyay iyo hadii aalankeeda la gudoomiyaha ururka hooyooyinka iyo barasaab kuxeenka gobolka iyo gudoomiyaha degmada dadkii ay ka hadlay ay uga hadleen waxaan uga mahadcelinaynaa arintaas ayada ah anigoo ku hadlahay sida nabadoonkii iga horeeyay afka odayaasha deegaanka degmada Baar Dheere ahna gudoomiyaha IDPC-da degmada Baar Dheere waxaan leeyahay Hormuud wax wanaagsan bay qabatay wax wanaagsan bay saaka muuqdo dadkii waxay ay soo gaartay deeqda soo gaartay waxaan filaynaa dabshid fiican bay ka heli doonaan sidaas darteed Hormuud waxaan mar labaad iyo mar dhexay mar saddexaadba ka codsanaynaa inay wax alaala waxay tari karto oo taakulo ay dadkaas ku tari karto inay haddii aalinkeeda isku xilqaanto ayadana waan ka codsanaynaa waxaa kaloo sida nabadoonka iga horreeyay rag iga horreeyay bay uga hadleen aan aad iyo aad iyo aad uga faa'iideysanaynaa kulankan dhibaatada loo geysanayo biraha Hormuud iyo caqabada loo geysanayo haddii aalinkeeda oo garanaysa la waxaynahaya dowladda Kenyana ay sal ku leedahay arrintaas ayadana waxaan rabnaa inaan cambaarayno dadka arrimahaas u geysanaya dowladda Kenya intaba dhibaatada ay u geysanaysa Hormuud waxaan leenahay marka Hormuud ay soo dhawow aad baad u mahadsan tihiin Ilaahay baa mahadsan aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ugu dambeyntiina waxaa ka mahadceliyay qaar ka mid ah qoysaska iyagu deeqdani la gaarsiiyay Quraysh Aadan Cumar oo ka mid ah qoysaska maanta deeqdaasi la gaarsiiyay ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku bogaadisay deeqda ay gaarsiiyeen waxayna sheegtay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka jawaabday codsi hore ee qoysaskaasi ay u jeedeen oo ahaa in la soo gargaaro waxaan maanta farxad inoo ah oo sharaf inoo ah Hormuud Foundation oo maanta soo gaarsiisay 300 oo qoys raashinkood oo ay magacdhabeen dadka iga horeeyay run ahaantii dadka maanta raashinkan qaadanaya waa dadkii mudnaan aan isleenahay dad danyar ah qaxooti ah meel walba isaga yimid barakacayaal ah kuwa Kenya ka soo qaxay kuwa abaarihii ay ka soo qaxay kuwa xooluhu ka dhamaaday kuwa beerihii ka baabeen waxay isugu jiraan dad badan oo aad canaha qabada badan ay u qabsadeen marka jawaabti aad ka soo jawaabtay maanta dadkiina u daqateen waxa idin leenahay jisaaqeyr qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanad idin ka siiyo adinkoon ognahay Hormuud inaad waxyaalo badan idin soo gaareen oo nimankii cadowga ahaa ay burburiyeen atayrooyin badan oo kuwiina ah iyo muxuu ahaa maal badan oo kiina ah oo qasaarada dhinacaadka ka jirtaan haddana saad uga daqantay dadkiina iyo dalkiina saad uga daqantay wax la soo koobi kara waa waxaadna ammaan ku mudan tihiin waana waxaan idin ka sugaynay run ahaantii qalbigaana wax badan waa idin ku haynay meelo badan oo wax ka bixisan anagu waa ognahay goorma Hormuud idin soo gaari doontaan aan lahayn laakiin nasi wanaag maanta way nala joogtaa way noo timid waan idin ku hambalyaynahayaa waan idin ku bogaadinahayaa sida sharafta leh oo qiimaha leh oo quruxda badan aad uga soo jawaabteen dadkan maanta waad arkaysaan dadka maanta wax qaadanaya si u jilicsan yihiin gaar ahaan haweenka masaakiinta ah oo iska dhiban oo laga yaabo qaar inay agoon yihiin laga yaabo qaar ragood inaysan jirinba jooginba
وحيلا بدن بيسوق شان مركا إن شاء الله وبدل الله كريم علينا أنت هسيك بدن وادي كسوقينا أنت هذا أتكن تن أشل الله دين كسو مش كسو سارتن أنا وأنا عالم عالم كلا دين ما تعرفش وحياتي إن تدشوا توا ولا لا أو شركة هاتين أو أي هو يسكر سوق مغربي أو هذا أي غسكلا أو هري مال كذا شاب كذا كسو بحية أذكر عوسر إسنشرين مركا وحيلا مش كسو بحسن وح كبر كبدنا كغير بدل الله هذا كوك بدل الله هاي أنت هسيك بدن وادي كرما والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هرمود تلكوم ayaa waxay noqotay shirkadii ugu horeysay ee ka soo jawaabta baaqi qeyl dhaanta ahaa ee abaaraha oo ay ka soo yeertay masuuliyiinta gobolka Gedo kuwa oo ahaa in loo soo gargaaro dadka iyagu inta badan dhibaatooyinka ay ka soo gaaray duqeymaha iyo waliba abaaraha ka jira gobolka wili waxa daawareysan barnaamijka dirada gudahan daawadayaal inta ayaan jecel inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle xilligan oo kale ayaad ka daawata TV-ga shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali Guuleed saasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. We'll be right back.